iyadoo dalka South Africana sida laga warqabo aysan ku cusbeen dadka loo geysto dhibaatooyin isugu jira dhac dil iyo boob ayaa waxa lagu soo waramaya ku dhawaad 14 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaali iyo Ethiopiana in boob loogu geystay tuulo hoos timaada magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika haddaba waxaan arintaas la xiriirta waxa ka soo diray dalka South Africa wariyaha Somali Channel Maxamed Hassan Ibrahim Matka dukaamadani la boobay ayaa laha Soomaaliyo iyo Itoobiyaan ka ganacsanayay tuulada Masakeen iyo qiyaastii 35 kilometir u jirta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika boobkan ayaa sababay sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada dukaamada laga boobay kadib markii dadka ku dhaqan tuuladaasi ay ka cabanayeen koronto la'aan soo wajahday deegaankooda kadibna ay dibadbaxyo ku xireen wadooyinka soo gala tuuladaasi taa oo sababtay in dadkii mudaharaadayay ay cagta mariyaan goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka ajnabi ee Soomaali iyo Itoobiyaan ugu horeeyaan dukaamada la boobay ayaa tir ahaan gaaraya ilaa 14 dukaan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaali iyo Itoobiyaan isugu jira halka kuwa kalena la soo raray intii uu boobku socday waxana intii uu boobku socday goobta soo gaaray ciidamada booliska ee deegaankaasi kuwa oo ganacsatadii hantidooda la boobayay u sheegay inay naftooda kala baxsadaan goobta ay isaga tagaan goobahooda ganacsi maadaama ay sheegeen in dadka boobaya dukaamada ay gaarayaan boqolaal ruux aysan awoodin in boqolaalkaasi ay hor istaagaan haddaba qaar ka mid ah dadkii u gurmaday dukaamadii la boobayay ayaa la hadlay TV-ga Somali Channel waxa sababa boobka marka hore qaab dhinaca korontada ayay ka cabanayeen iyagoo cabashada korontada wada oo macnaha rabaa inay cabashadii korontada ku dhex jira mar walba waxay sameeyaan dadkan markii cabashada maartay ay ku guuleysa waayaan waxay ataa ku sameeyaan oo macnaha dagaal ku bilaabaan dadka fooryaanka ilaa iyagii ka xoog badan yihiin dowladdu waxay ka codsadeen inay koronto u geliso xaafadooda ay deganaayeen kabacdigii waa laga soo diiday waxaa la yidhahda waxaan waa dowlad sugta timekeen isla markii waxay sameeyeen waxaa la yidhahda wadooyinkay xireen waa isku soo aroorsadeen dukaamada soo hor dhoqteen saasay dagaal ku bilaabeen ilaa 13 dukaan la boobay qaada karina way qaateen intii kalena labaatan u jeedaa waxay laga soo ceynshay iyagoo burburaa baabuurta way saaran yihiin ilaa 9 gaari hadda u jeedaa taagan meesha booliski way yimaadeen markay yimaadeen rumahantii recordingkoodan ku waayay hadda booliski markay yimaadeen ayagii aan la leelay cagna siiya shan daqiiqo qof bin aadan oo dukaan ku rari karta ma jirto shan daqiiqo oo qura inay siinaa yiraahdeen ayaa waxaa noo yimi rag qaylinayo dad badan ah waan fiirinay waxaaaay dadkdad badan yihiin albaabka soo xirnay markaa soo xirnay ayaa waxaa dhacay in albaabka lasoo jibiyo korna jeegada lasoo fiiqo adiga waxaan wacanay dad soomaaliya dadkii soomaalida noo yimi dadkii baa naga soo gaadhay alaabta qaar waa la gurtay qaarna waa soo dhishan oo gagaaraya wada aragtana soo saaray alaabta sherfiski istooga wada aragtaa gaadhidii waa naga jijibiyey maxamed xasan ibraahim matka TV-ga caalamiga ee Somali Channel Koonfur Afrika